aan salligiisa badino si gaarana nabigu leylada jumcada ah iyo habeen iyo maalinka jumcadaana nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga si gaar ah u sii tilmaamay maalmihiina kuwa ugu fadliga badan waxa kamid ah maalinka jumcaha ah ee salliga aad igu salinaysaan badiya uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam fa inna salatakum ma'ruudatun alayya salligiina aad igu salinaysaan waa la ii soo bandhigayaa uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam nabiga saxaabi kamid ayaa weydiiyay wuxuu yiri kayfa waqad arimta sidee lagu soo bandhigayaa markii nabiga ilaahay oo aad wafaadid adigoo baaliyoobo jirkaagii baabaay sidee salligeena lagu soo bandhigayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii su'aashiisaas u baciidsado wuxuu yiri يقول بليتا إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء وحوليه هي مركز بالي يوديت معنى هذا الكيسي النبي كسو عليه إلهي وحو كحرمي لولكا إن أنبياء جيركو ذا عنته مركز النبي روايين كقارن النبي وحسير رعيه فالنبي الله حي يرزق نبي إلهي قبرك دحدي سو كنو